magaalada badweyn oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta magaalada oog ayaa waxaa ka dhacday geeri naxdin leh maalintii shalay kadib markii uu liqay ceelka badweyn hal qof oo ka mid a dadka ka codaynayay magaalada badweyn. telefishinka bulsha t v uu waraysi uu siiyey mid ka mid a guddida kambeynka ee xisbiga kulmiye ee gobolka saraar islamarkaana ku sugnaa goobtaas. waxaan ahaa xubintii kambeynka gobolka ugu qorneyd saraar magaaladan. markii dhallinyaradaasi gaadhiga ka soo degeen waxay u soo yaaceen xagga ceelka, aniguna waa soo ordo waa ka soo dabacaro, waan ka celiyey, waan ka saaray. markay cabaar aan ka saaray kadib ee aan kaxeeyey magaaladii dib u galeen baan yaro noqday, anoo sii socda gooray soo daba mareen mooyaane. waxaan maqlay qaylo dabadeedna waan soo horday inankaas oo ku dhacay oo biyo yaroo iska fudud moodaya oo laga soo saaray oo baanu u soo gaadhay. waa ka matajay, waa aniga iyo niman kaloo gurmadi dhakhaatiir meesha ma joogin, goob caafimaad ma leh, dhakhtar ma lahayn, wax kale ma joogin. waxay nagu qabsatay annaga iyagii, waxay noqotay inaanu ka matajino biyihii. markii aanu 4-5 goor ka matajinay baanu saarnay, waa la cararay, cayna baanu la tagnay, markii baanu galnay, markii sidaanu dhignay bay inankaa naftu ka baxday. ilaahay raajixun leeyahay, ilaahay samiriye yimaan, walaalgacal iyo ilaahay kaa siiyo, isagana ilaahay naxariista janna allaha ka waraabiyo. sidoo kale waxaanu kula kulannay magaalada badweyn aabbaha dhalay wiilka geerida naxdinta leh ku timi jaamac bilo cilmi. inanka ninkii dhalay baan ahay, ilaahay baa isiiyey, ilaahay baana qaatay, ilaahay baana wax bixiya, ilaahay baana wax qaata. samir, markii la isoo sheegay geerida anigu burcaan joogay, 3 ciyaaloo aan dhalay baan soo daray, baabuurtii baan soo saaray, anigu waan ka dambeeyey. casarkii baa laysoo sheegay, isla markaaba sabar baa qaatay. waayeelka iyo waxgaradka iyo dadka tacsida loogu yimina, tacsidana waan ka gudoontay. ugu dambayntii waxaa tacsi tiiraanye leh u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka. cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka gobolka saraar hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan: tacsidaasaan isugu wada nimi, reerkii baan u nimi, sida la sheegay ceelkaasuu ku dhintay inankaas oo waa galay. kuwii ka horreeyey ee la sheegaye hadda kalka laga sheegay laleeya waa 19 iyo taariikhdaas oo isdaba jooga, uwa sii fog ma ahayn, cidina ma sheegta ee waa markay dhinto baa la aasaa. sidii kale eeriyada tan gobolkan saraar wax dhibaato ah oo inanka aan ahayn oo dhegidiidaya oo weyn ma hayno. ilaahay baan u mahadnaqadnaa sida ay jamhuuriyadda Soomaalilan ay maanta foodkaas uu nabad u yahay. hau naxariisto reerkana samariye baan ilaahay ka siiyo, annagana iyo annagaba ilaahay samariye baan ilaahay naga siiyo. tacsidaasaan ugu nimi, inankuna wuxuu ku dhacay ceelkaa badweyn. waxaa la yidhi haddeerto caaqilkii iminka meesha degjiye dadka ee magaalada degjiye u weynaa waa kii 19-aad buu yidhi. waxaa jirtay nin geel soo arooriyey isagiyo inankiisii, labadiinnimba ceelkii bay ku dhinteen. geeriba wax dhaqaasho watale waa labadiiba halkiibuu ku laqay. dadkaas wuxuu moodayaa ceelkan ceel yarogo isagona halka ka saxba iska dardaro ku qabayso oo dabadeedna magnad iyo wuxuu leeyahay mooyo qofki waa qaadanaya. Yaasin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Badweyn.